waxaan kamid ahaa maanta kulankii u dhixiyay ee safiirka Imaaraadka oo fadhiya Soomaaliya iyo ciidamada ee saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka ee kulanka inta uu socday waxaa lagu gurfeenayay sida lagu sii ambaqaadi lahaa amniga wadanka iyada oo talooyin uu siinayay safiirka u fadhiya Imaaraadka Carabta Soomaaliya inta kulanku socday waxaa ka dhaxdhashay khilaaf taliyaasha ciidamada iyo safiirka iyada oo ugu dambeyntiina khilaafkaasi sababay in qaar ka mid ah taliyaasha ay u gacan qaadaan safiirka Soomaaliya u fadhiya safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya iyadoo isla markaana halka saraakiil kale ay damceen in ay halkaasi ku dilaan kulan waxaan wanaagsan daawaday meelba joogtaan isu walba isla maqalka nadii soo gaaray ku soo dhawaada warkeena qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya seefta galka kala baxay iyo xubno ka tirsan agaasimayaasha iyo waliba wasiirka ku xigeenada dalka Soomaaliya oo gabi ahaanba xilkoodii laga qaaday hadoo maxay mutaysteen xubnahaasi xilka qaadista lagu sameeyay warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa kulankii golaha wasiirada toddobaadlahaana maanta waxaa gudoomiyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xilli ra'iisul wasaaraha xukuumadda uu halkaasi ku sugnaa hadaba maxay tahay sababta kaliftay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu halkaasi ama shirkaasi uu asagu gudoomiyo waxaan idinku soo gudbin doonaa cadeymo la xidhiidha sababta ku kaliftay madaxweynaha inuu halkaasi tago isla markaana uu golaha wasiirada amarro culus uu duldhigo dhinaca kalena wadamadii carbeed oo si kulul uga horimaaday kacdoonka ka curtay dalka Soomaaliya isla markaana la saftay urka argagixisada Al-Shabaab waxaana soo baxaya wadamo ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo waliba wadamo kale oo ayagu haatan si bareeda u sheegay inay ka xun yihiin kacdoonka ka curtay wadanka Soomaaliya dhanka kale to safiirka Imaaraadka ayaa isku yeeray qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo waliba xubno lagu sheegay inay yihiin calooshooda u shaqeystayaal kuwaasi oo loogu talagalay inay ka horimaadaan fashiliyana kacdoonka ka socda gudahaan dalka Soomaaliya hore waxaan ogeyn safiirka Imaaraadka ee dalka Soomaaliya inuu isku yeeray qaar ka mid ah saraakiisha laamaha amaanka oo uu shir ugu qabtay safaaradda gudaheeda waxaana hadlay mid ka mid ah saraakiishaasi oo sheegay waxa halkaasi uu safiirku ugu yeeray inay ahayd damac xumida iyo weliba dulinimada ay wadamada carbeed mar walba ay la rabaan dalkeena Soomaaliya waxaana halkan idinku soo gudbin doonaa codkii uu nala wadaagay mid ka mid ah saraakiishii la kulmay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya wadankeena Soomaaliya dhinaca kale tana waxaan warkeena ku eegi doonaa faahfaahimo dheeraad oo ka soo baxaya qaraaxii dhimashada badan sababay ee ka dhacay magaalada Baledweyne iyo sidoo kale to saraakiishii looga yeeray magaalada Muqdisho oo ayagana haatan la sheegayo inay soo gaareen magaaladaasi waxaana sidoo kale la sheegay qaraaxani inay ku lug lahaayeen xubno sarsare oo ka tirsan hay'adda sirdoonka qaranka NISA waxaan idiin soo gudbin doonaa cadeymo ay nala wadaageen maamulka gobolka Hiiraan gaar ahaan maamulka degmada Baledweyne iyo sidoo kale waxyaabaha sababay in qaraxaasi uu ka dhaco magaalada Muqdisho isla markaana ay qaraxyo badan ay isku bedelaan oo magaalada khalkhalkeedu ay gacanta ka baxdo dhinaca kale tana dilkii Sheekh Cali Dheere iyo ururka Al-Shabaab oo iyagana faahfaahin dheeraad arrintaasi ka bixiyay sheegayna inaysan u dhutin doonin Sheekh Cali Dheere isla markaana ay baabiinta iyo weliba gumaadka ay ummadda Soomaaliyeed ay ku wadeen ay halkaasi kasii wadi doonaan dhinaca kalena ciidamada duuldegaanka Soomaalida ee jiidda hore ee gobolka Bokool ku sugana waxay sheegeen inay gebi ahaanba cagta mariyeen farxadkii ururka Al-Shabaab ee halkaasi ka dagaalamayay maalmihii ugu dambeeyay waxayna isoo gudbin doonaa muuqaalo ay nala wadaageen saraakiisha ugu sarreysa reeso ciidamada liyu booliska kuwaasi oo ay ku cadeynayaan inay gacanta ku dhigeen degmada Rabdhuure iyo waliba deegaanka kale oo hoos imaada gobolka Bokool iyo sidoo kale gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyayba ay dagaal xoogan halkaasi ka socdeen gudahan qodobadaasi waliba kuwa kale faahfaahsan ayaan halkan inuu la wadaagi doonaa barnaamijka hadii uu ku soo gaaro fadlan si sheer gare oo gaarsii asxaabtaada kale to hadii aynu ku bilowno ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa seefta galka kala baxay xilli maalmihii ugu dambeeyay ah wasaaradaha kala duwan ee dalka lagu eedeynayay inay ku jiraan agaasimo iyo waliba wasiir ku xigeeno la shaqeeya ururka argagixisada Al-Shabaab dhinaca kale to wasiirka arrimaha gudaha ayaa asaguna cabasho ka muujiyay qaar ka mid ah xubnihii u magacaabay ra'iisul wasaare hore xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble kuwaasi oo isku jira agaasimayaal iyo waliba sidoo kale to agaasimo ku xigeenyo kuwaasi oo wali ka shaqeynayay wasaaradda arrimaha gudaha iyo waliba dib u heshiisiinta ee dalka Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha ayaa cabasho u gudbiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaana uu ka codsaday inuu isku shaandheyn ku sameeyo dhammaanba agaasimayaasha ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha waxaana
قبيحان بحلك سيواي أغاسمه قود وزارة أرمها قودها وحان لغو سببيي إنو أن أغاسمهني يهي مد أن هوشيسا سيدي لو إقمدي أنو قبنين إسلامر كان لغو كان سدي جعليسي إوليبا إنو صاحب دولاها رجل زاري هوري حكومة جمهورية فدرال كسومالي سعيد عبد الله على سو أي أها أقاسمه هراء يعني أقاسمه جود وزارة أرمها جودها يدبوش سينتا وحنا حلكي لجوب الدلي إن عدروس معلن وأسوق الوشة جاي إنه يهي نين هولها سكس وبيح كرس لما كان حلي أذق بدام ودن كوجرو لو بهي شخصي هول كره إسلام كان قبنا كره هولها وزارة أرمها جودها ويدوع توجش قرا شقذا بدن دمامبا وزارة ها جود ذلك سومالي danka kala rasul wasaaraha hukoomada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa gabi ahaanba bedelaya in agaasimayaashii hore uu u magacaabay rasul wasaarihii hore ee hukoomada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kadib markii lagu weydiiyay inay galeen musuqmaasuq iyo waliba in ay sameeyaan inay shaqaalaha hoosaadka ay siyaabo kala duwan u bedelaan isla markaana ay keenayaan shaqaalo ayaga ay isku heebihiin iyo waliba kuwa ay ka qaateen lacaga baada waana arinta lagu eedeynayo ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda in uu gabi ahaanba wasaaradihiisa labadii sano ee xilka u hayay inuu arintaasi sameyn jiray waxaana loo haystaa haatan kiis la xidhiidha inuu gabi ahaanba luusaday lacag aad u tiro badan oo ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo waliba wasaaradda maaliyadda kiiskaasina waxaa la wareegay hanti dhowrka guud ee qaranka waxaana la filayaa in la keeno maxkamadda sare ee dhamaanba xubnahaasi ku eedeysan inay galeen musuqmaasuq iyo waliba in ay ayagu sameeyeen ku takrifal awoodeed ee dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyay shirkii golaha wasiirada ee toddobaadlaha waxaana halkaas ku sugnaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya lama garanayo sababta madaxweynuhu uu gudoomiyay shirkaasi golaha wasiirada xilli wasiirkii koobaad uu halkaas fadhiyay isla markaana uu indhaha ka daawanayo waxa uu sameynayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hore madaxweynaha waxaa lagu eedeeyay in uu awooda kaligiis isku koobay isla markaana uu mar walba sameeyo yaani shaqo aan loo igmanin taasi ama shaqadiisa ba ahayn inta badan laakiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo gabi ahaanba laga filayay inuu wadanka ku soo rogo xaalad degdeg ah ayaa maanta golaha wasiirada ku amray in wasiir walba iyo sidoo kale beeshiisa ay abaabul uu ka sameeyo isla markaana uu dadka heegan galiyo maadaama wadanka uu ka urtay kacdoon shacabkaasi oo inta badan ka urtay gobolka Hiiraan Galgaduud iyo waliba Bay iyo Bakool taasina waxa ay sababtay in dhamaanba horjoogayaashii urka argagixisay Al-Shabaab ee dhamaantood laga takhaluso si kastaba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa galabnimadii maanta gaaray degmada Cadale halkaasina waxa uu horeeyay xubno kamida wasiirada wasiir kuxigeenno iyo waliba xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka waxaana halkaasii madaxweynaha loogu soo dhaweeyay in si diiran isla markaana waxa halkaasii ku sugnaa ciidamada qaybahooda kala duwan ay ku jiraan ciidamada gorgor haramcad iyo waliba ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan maalmiyo gudambeysay ba dawladdu waxay ahmiyadda iyo waliba xoogii iyo cududii dawladdu ay lahayd isku geysay gobolka Shabeelaha dhexe waxaana la rabay in gabi ahaanba degmada Cadale oo la sheegay in laga dhigayo in madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyana laga dhisayo garoon weyn oo diyaaradeed iyo waliba in goobihii xarumaha dawladda oo dhan halkaasii loo rari doono maadaama magaalada Muqdisho ay faraha ka baxday oo amnigeedii la maarayn lahayay ayaa madaxweynaha waxaa la sheegay inuu soo dhagax dhigi doono dhamaanba in mashruuca halkaasii ka soconayo si kastaba waxaan ogeyn in deegaanadan gobolka Shabeelaha dhexe lagu waayay saraakiil aad u sarsareysa oo kamid ah Taliye Farxaan Qaroole iyo waliba taliyaal kaleeto oo ku jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waliba kuwa ka tirsanaa hay'adda sirdoonka qaranka Nisa Mahad Salaad oo ah horjoogaha hay'adda sirdoonka qaranka Nisa waxa uu ku sugan yahay degmada Balcad iyo waliba deegaanada hoos imaado saaka subaxnimadii hore ciidamada aad u tiro badan oo ka kooban ururka loo yaqaan gorgor iyo waliba ciidamada kale to ayaa gaaray degmada Cadale deegaanka Basra iyo waliba degmada Balcad gudahaana ciidamadaasi waxay sugayaan amniga guud ee deegaanadaasi maadaama madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu haatan ku joogo magaalada Cadale ee hawlo shaqo oo la xiriira sidii uu barito u dhaxay dhigi lahaa magaalada Cadale garoonka laga dhisay iyo waliba madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ay halkaasi laga dhisay dhanka kalena kacdoonkii ka urtay dalka Soomaaliya waxaa si weyn uga horimaaday wadamada carbeed kuwaasi oo ay ka mid yihiin wadanka Sacuudiga Imaaraadka Carabta iyo waliba wadanka Qatar oo ayagu siyaabo kala duwan uga horimaaday kacdoonka ka urtay guud ahaan dalka Soomaaliya wadamadan oo horey loogu eedeynayay inay yihiin wadamada taageera isla markaana lacagaha malaayiinta ku bixiya ururka argagixisada ayaa haatan banaanka la yimaaday fikirkooda qallafsanaa waxaana ay sheegeen in kacdoonkani uu gabi ahaanba yahay mid aan xilligan loo baahnayn waxaan ognahay Imaaraadku inuu lacag aad u tiro badan uu ku bixiyo sidii wadanka Soomaaliya gabi ahaanba uu burburi lahaa
waxana haatan soo baxayso in imaraadka iyo waliba wadanka Saudiiga Carabiya ay haatan malaayiin lacag ay ku bixinayaan in xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano isku jira kuwaasi oo calooshada u shaqeystayaal isla markaana aan rabin in midnimada iyo waliba wadan Soomaaliyeed oo taagan oo amniga ayaa haatan waxa soo baxay in ay mijaxabinayaan kacdoonkii ka urtay guud ahaan dalka Soomaaliya safiirka imaraadka u fadhiya wadanka Soomaaliya ayaa marar badan isku dayay inuu la kulmo saraakiisha kala duwan waxana la sheegay in ay la kulmeen xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada dalka Soomaaliya mid ka mid ah saraakiishaasi oo cod sira noo soo duubayna waxa uu xaqiijiyay in safiirka damciisi uu ahaa in gabi ahaanba ay ciidamadu gudoodaan isla markaana ay kor imaadaan nidaamka dawladeed ee ka jira dalka Soomaaliya arintaasi hore waxa uu diiday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waa madaxweynihii hore isla markaana diiday in isticmaalka cusub ee wadamada carabtu ay ku hayaan dalka Soomaaliya inuu yahay mid ay marnaba ogolaanaynin ummada Soomaaliyeedna ay gabi ahaanba isku tashatay waxana uu dhisay ciidamo aad cudud u leh isla markaana mayal adag kuwaasi oo cadawga cagta mariyo goob kasta oo ay iskaga horimaadaan safiirka imaraadka u fadhiyo ayaa asaguna haatan isgeed dheer iyo geed gaabanba u fuulayo sidii uu fashin lahaa kacdoonka ka urtay dalka Soomaaliya in kacdoonkii ka urtay guud ahaan dalka Soomaaliya gaar ahaan gobolka Hiiraana waxaan ognahay inay ka soo baxayaan hadallo qalqalabsan oo madaxdu ay halkaasi hawada isku marinayso gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete waxa uu sheegay inay jiraan xubno sarsare oo ka tirsan dawladda kuwaasi oo marar badan isku dayay inay minjaxabiyaan isla markaana ay maruuriyaan ee nidaamkan ka haatan ka urtay guud ahaan dalka Soomaaliya waxaana uu sheegay in ay qabsadeen deegaano aad u tiran isla markaana in ciidamada saraakiil sare oo ku jira iyo waliba qaar ka mid ah in siyaasiinta laga soo doorto maamulka Hiiraan in ay ayagu bilaabeen sidii ay gabi ahaanba ay ku joojin lahayn kacdoonka ka urtay dalka Soomaaliya hore waxaan ogeyn xildhibaan ka tirsan golaha shacabka in uu ka hor imaaday in kacdoonkii ka urtay galguduud waxaana u sheegay in arintaasi xilligan ummadu aysan u baahnayn een si kastaba haatan waxaa la bilaabay in qabiilaadkii gobolka Hiiraan la isku diro oo maanta waxaan ognahay in een beesha Gaaljacal iyo waliba beesha een Xawaadle ay haatan ka dhaxtaagan tahay oo Cali Jeete iyo sidoo kale too xildhibaan Amin Jeesow ay haatan isku jirto marar badan ayay hawada isku mariyeen hadalla aad u qalqalafsan ay ka mid ahaayeen in wixii ka dhacay magaalada Beledweyne ay ka dambeeyeen mas'uuliyiin sarsare sida uu sheegay Cali Jeete een taliyaha guud ee ciidamada booliska ee Hirshabeelle iyo waliba taliyaha ciidamada Nisa ee gobolka Hiiraan guud ahaanba waxa ay ayagu ku lug yeesheen in qulquladii ka dhacday magaalada Beledweyne ee ugu horeysay qaraxyadii isdaba joogaha waxaana looga yeeray magaalada Muqdisho halkaasi ayaan lagu weydiinayaa su'aalo la xiriira sababtay in qaraxyadii isdaba joogaha ee ka dhacay deegaanadaasi ugu dambeyntii ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo waliba kuwa maamulka Koonfur Galbeed waxay bilaabeen kacdoon cusub iyo waliba inay baacsadaan cadawga ku habsaday guud ahaan gobolka Bukool iyo waliba Pai waxaana soo baxaysa in ciidamada Liverpoolisku ay gabi ahaanba cagta mariyeen in fariisin ay lahaayeen ururka argagixisada Al-Shabaab ayna ku lahayn degmada Rabdhuure waxaana soo baxaysa in gabi ahaanba degmadaasi ay u gacan gashay ciidamada deegaanka Soomaalida si kastaba in heshiiskii ay gaareen maamulka Koonfur Galbeed iyo waliba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa haatan midho dhalay waxaana u muuqataa in awoodan cusub ee ciidamada Liverpoolisku ay la soo baxeen ay sababi kartaa inay gabi ahaanba goobaha ay ku sugan yihiin ururka argagixisada inay ka hortagaan isla markaana waxaa sidoo kale ay ciidamadu soo bandhigeen in ay dileen saraakiil aad u sarsareyso ka tirsan ururkaasi dhanka kalena ciidamadu waxay soo bandhigeen meedada u tira badan ay ku sheegeen inay yihiin ururkii argagixisada ee ku sugnaa degmada Rabdhuure waliba degmada Washaaqo waxaana sidoo kale ciidamadu haatan ay sheegeen inay baacsan doonaan isla markaana ay uga daba tegi doonaan goob kasta oo ururkaasi uu galo horey waxaan ogeyn in shalay uun ay soo baxday in la dilay afhayeenkii ururkaasi Sheekh Cali Dheere bayaan ka soo baxay ururka argagixisada Al-Shabaabna waxa ay sheegeen in Sheekh Cali Dheere dilkiisu uu yahay run laakiinse ayn ayagu marnaba isdhiibi doonin oo ay la dagaalami doonaan cadawga oo ay ku sheegeen inuu yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waliba ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida si kastaba kacdoonka ka urtay guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa awooddii ururkaasi gabi ahaanba weeqay waxayna ururku haatan bilaabeen sidii ay u soo duman lahaayeen qaar ka mid ah qabiilaadka dega gobollada dalka Soomaaliya
وحانا سيدو قلاتو ها تانسعودو أباب الحوغن ودولو دا فدرالك يوليبا قمانبا دالكا لقليي إن أي كعان دادكو إسلامر كانا إقبيهان با داقالها كجرتان كوا مروال باسيا داقالها أروكاسينا أي دولو دو باعسان دون دا إسلامر كانا أي كدب ديك دون تو حبسيادان اللو تحابي دون قوفكاستا أو أروكاسي داقالكو تاغير يوليبا إن عدي كاكريسو قريها أي دادكا شخصياتك أي ليجيهن لغا قال دول دو حايشاكتاي إن أي لوريك دون تو قوري كاستا أو لغا كريو شخصي كتل مامان أما إسلامر كانا لغو إذي إنو يهي أوركا أرقاقي حيسي دال شباب إن سيكاستابا كاعدون كي كاعورتي قدهان دالكا سوماليا واميدكا ها تان سبباي إن مسيولين تي أوركاسي قبيهان بالدلو إسلامر كانا لافاشليو أوركي ها تان أي كو أروسادين إن أي أضياش يوليبا إن بيالها أي صودو بتانو أوتاقانو شيغان إن قبيهان با إنسان ها تان كاقادي دونين عانشور يوليبا وحي أي مركوهر أي كاقادي جيرين ودهان قدبادا سي أي جاوركين لأودن بيهي وحانا سيدو قلتو كوهولان نهي إن رادين تا كيسكي اللاونا حرسي تاليا فرحان قرولي يوليبا سيدو قلتو حقيجين تا إن غيريدا لشيغي إني كو تيميد بروفسور جواري وحانا إدن كوسو قدبين دونا وراركين وركان حيغا إن تان كان حيغا وكا قاعد دونانا وحانا قتيغا سيدا سيو أمان الله.